aad iyo aad baan awaladii salaamayaa guddoomiyaha xisbiga xogaya iyo guud ee mikaarkaya intii hore la doortayna kulay liibaan baan ka oga hadlayaa ee dhammaantiinba qof kastaba maqaamkiisa iyo xilka loo doortay iyo bahdiina ka soo qayb gashay qof kastaba halkiisa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka xiga saaxiibka saleebaan, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hambiga iyo inuu la yimaado han siyaasadeed, waana waxaa xisbiyada loo furay inuu qofku la yimaado dadaalkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee uu soo alufay ama uu soo socday ugu marxaladan labaad ee ururada oo ah tii in shirarkii la qabsado iyo kunkunkii oo bishan Oktoobar ee nagu soo socotaa iyadna la jeegarayn doono. Biidnillaah, waxaan u rajaynayaa inuu darajadeena ka gudbi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Tadambara waan u dhabar adeegaynaayo meel kastaba insha allahu dad buu ku leeyahay, hadday noqoto min awdal ilaa laascaarood ilaa ceeri gaabo, intaba uu ku heli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Intiina xisbiga la yeegleeshay ama la soo samaysay xisbigan dhammaantiin intiina halka fadhida iyo inta baqan ee kaleba, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee aad ula shaqayseen Saleebaan Daahir Dogax. Waxaan leeyahay ragga uu xushay ee Liibaan baan aad u aqaanaa ee muddo la shaqaynayay Galaal iyo Cabdirisaaq iyo Xasan, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan. Waa maalin farxadeed, waxaan filayaa doorashadii iyo xishalaba idiin dhammaatay. Maantana waa khudbadii uun inaanana asa gasti oo lagu soo qayb galo shirkii golaha fadhiyey. Sida awadeed baan uga soo cararay inaan saaxiibka ag istaago, waan maanta halkan uga hadlo intaasaan weynatay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.